قدومي كحيجين كحسب معارض كي وطني قبل كساحل أحمد علي فهلي حلبان محمد فارح قبيلة أقوياء هنشام علي قلف أي حفيسي عصب حسب معارض كي وطني كوي لن دون تولوني كبيولة يربيتشو حركة كشري تولوني كاسي وما ملهان هوسي مادة تجمد بربرة حروتة قبل كساحل dadka deegaanadaasi waxay si buuxda u soo dhaweeyeen waftigaasi xafiisyada u furay iyagoo xuseena in xisbiga mucaaradka ee wadan uu yahay xisbiga ugu horeeya xafiisyada ka furta dhibiijo iyo biyo oo ku hadlaya afka bulshadan halkan taagan in reer biyooli oo ka tirsan tuulada biyooli waxaan soo dhaweeyay wadani xisbiga wadani dhammaanba waxa ay tuuladan ka tirsan tahay xisbiga wadani وعلى ما هو magalada berbera sida ay tahay waa ogtay xisbiga ka dhigay sidaana waxa weeye waxa weeye waa kumiye waxa ay hadduu mala ku soo wadan waan yahay hadduu mala ka oo hadduu mala ka ay hadduu mala ku soo wadan waan yahay inta waxa raacinaya xisbiga wadan gaar hal noolaado waa Soomaali waxa saaray hal noolaado saraakiisha xisbigaasi wadani xafiisyada furay oo la hadlay dadweynaha Biyoole iyo Dhibiijo waxay xuseen in xisbigoodu ahamiyad badan siin doono deegaanadani walidi waxaan idin ku mahadnaqaynaa horta sida loo soo dhaweeyeen baadka noogu taagnay aad baan idin ku mahadcelinaynaa waxaan leeyahay walaalayaal anigu kelmad uun baan oranayaa gobolkeenni saaxil sida loo soo weeraray gobol loo weeraray miyaa garanaysaan Soomaaliland sida loo weeraray gobolkeena gobol loo weeraray miyaa garanaysaan waxa la yiraahdo qofka muuminka god laba goor laguma wada qariino kii nooca ahaaba weliba doonaya inaanu ku abaal marino inaanu codsiino kale oo aynu mar labaad u codayno meesha aanu islaamnay isbedelkaasi jaadu ka bixi lahaa ama waxa dhacay lagaga kaban lahaa waxaan u aragnaa inuu yahay xisbiga wadani anagu meel meel kaban maan meel jeer reer biyoole maan mahay waan u dhalanay haddaan mandam qashadeeda amal xajaayo yeelan siyaabu kaban maan xisbiga oo yeelanaysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan aan ugu soo dhaweyseen biyoole iyo sida fiican ugu soo baxdeen waxaan halkan idinka sheegayaa laba kelmad oo kaliya labada kelmad waxay yihiin reer biyoole way socotiin waxa qabtaan iyo waxa ku nooshiin haddii aad iyo wiil idin geystaa hadda maanta doonaysaan inaad halkii ku sii jirtaan ta idinka idin taala gacantiina ku xiran tahay haddaa maanta horumar doonaysaan iyo wax la idin qabto oo cusub berri gacantiina ku xiran baxa intaas aanu idinka baxayaa waa shacab yarinow waxaan idin soo aarayaa su'aal qoran idin soo aarayaa ilaah baan idin ku dhaarshay qorax soo baxaysa iyo mid dhacaysa ma isku mid ba qoraxda soo baxaysa raaca waa wadani waa wadani ilaah isku waa wadani mubaarak ngirig star tv berbera